waxaan dhammaan shacabka soomaaliyeed uga mahadcelinayaa meel walba ay joogaan, sida sharafta leh oo ay karaamadu ku dheehan tahay oo maanta liigugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dhammaan shacabkii soomaaliyeed oo qoraxda taagnaa, dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo iyagu isa soo xilqaamay si ay magaalada dib iigu soo dhoweeyaan, waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo mahadnaq. Waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay, waxay jeclaysiiyeen shaqadii aan waday inaan sii xoojiyo, waxay igu dhiirigelinayaan inaan ula jeclaado wax walba iyagu ay jecel yihiin siday u jecel yihiin. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo i soo dhoweeyey, dhallinyar iyo waayeel, rag iyo dumar, madax iyo shacab, waa u mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar walba muujiya macnaha ay xambaarsan tahay dowladnimadu. Sidii aan xilka uga degay, waxaan muddooyinkii la soo dhaafay wadatashi la sameynayay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo dalalkii aan safarada ku soo kala bixiyey. Qof walba oo Soomaaliyeed oo aan soo arkay wuxuu rajo ka qabaa dalkiisa iyo horumarka dalkiisa. Ragga iyo dumarka, culimmada iyo ganacsatada, dhallinyarada iyo ciidanka, cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta. Dalalkii aan ku tegay safarka waxaa igu soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ka bilaabay safarkaygii Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil soo dhoweeyey. Waxaan ku xajiyey Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan, dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhoweeyeen si sharaf leh. Waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhoweeyeen. Madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiimta. Meel walba oo aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra'iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in 4 sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan hajinno. Intii aan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii la soo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna, gaar ahaan Itoobiya, oo qalalaasaa hadda ka taagan loo aaneynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed oo ah, si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay.
maaha waxaan hadda sheegayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi waxaan kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad la isla wada ogol yahay marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin haddii aan lagu heshiin waa iyadoo khatar la geliyay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoobay anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan Soomaaliya inay noqon karto dalka ugu fiican qaaradda Afrika waqti kooban haddii loo dejiyo nidaam sax ah si taasi ay u dhacdo marka waxaan mar kale ku baaqayaa in waqtigan kala guurka dowlad goboleed iyo dowlad federaal siyaasiyiin iyo ganacsato culumo iyo dhallinyaro haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada inaan kulligeen u soo wada jeesano sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn oo ah qaabka aan aaminsanahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shacabkii Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo aniga isoo dhoweeyey waxaan u taaganahay inaan u adeego ummadda Soomaaliyeed sida aan hore ugu sheegayna si hufan daacad ah ka madax bannaan musuqmaasuq ka madax bannaan qabyaalad qof waliba waajib baa saaran qof waliba muhiimad ayay u tahay inuu dalkiisa u turo una shaqeeyo labaduba ummadda Soomaaliyeed way ugu soo barteen welina waan u taaganahay ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waqtigan adag waa muhiim in gacmaha la isqabsado si dalka looga samato bixiyo xaaladda adag uu ku jiro waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu